اس ان تي في باي ذا واي وا الغبياله الغبياله ويلك يركا عن اغلي حكمتي علمي منا الهين با تي في قرنك قبصدي فرماجو او ديده انو كا هادلو تي في غاس او ديده انو خطبتيسا سو غليو او قرالكيسا سو غليو خيلغي اي سيين ان روبله او اسيل ماديري هين او غبيالاد كو راعي ان بو هادا سو غشدي markaas inta hore soo goostay waa taageeraya waana bogaadinaya in one man one vote inay qaateen NCC inta soo goostay markii lagu yaacay la criticize gareeyayna qaybtii labaadna into edit gareeyay buu ku soo dhaxdaray qaybta labaad marka maxay tahay dastuurka wax ka bedelkiisu wuxuu baahan yahay in ka ballaaran fadhi ka ballaaran fadhigii 7 qof ah ama 10 qof ah ayuu u baahan yahay oo muhiim waa khasab baryamaha You don't have the mandate. Intaas way hadalka uu madaxweynuhu gudbinayo wadar ogol yaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu kalena uu maqlay arintiina uu arkay anuguna shalay waa ka hadlay de baarlamaanka wakii aaday. Wali hadda mawduuca madaxweyne ku xigeenka ah oo hadda Cabdiwahaab uu yiri anigana waa taageersanahay professorku waa maqa inuu dhacay baan u malaynayaa. Uu yiri waa taageersanahay. Wuxuu u baahan yahay major change in lagu sameeyo dastuurka qadiyadaasna buuq badan baa ka dhalanaya uma baahna madaxweynuhu inuu buuq galo doodiisan dhageystay wuxuu ku saleeyay doodiisu prime ministerka madaxweynuhu is qabqabsanayaan loona sadab gareeyay qaab inaysan kala baxsanba cid cid xukuntaba la garan waayo waxaan idan xasuusinayaa Roble oo taagan kaamarada horteeda oo leh anaa dalka madaxweyne ka madaxweynihii hore waa faahir gareeyay markaan aqli iyo cilmi toona aadan lahayn garasho aadan lahayn marka hore lagu soo qabanayna lagu laysleeyay ninkan waa nin fiican nasiibkaaga ciyaaraysa marka madaxweyne tahay prime minister magacaabaysi wuxuu noqon doonaa ilaahay unbaa garanaya waa nin naag guursanayo kale naagtaas uma taqaan ninkan ay guursanayso wuxuu yahay wuxuu noqon doono waxay isleedahay waa qof fiican marka hore laysu kaansanayna inta fiican baa laystusaa backgroundka check-upka ku sameynaysa qofkan ka warrama waxaa laga yaabaa in lagaaga sheegay waa qof fiican waad ogeydeen intuu istaagay buu yiri dalkaana xukuma wax amar oo aan ka qaadanayo male isaga waaba fayar gareeyey ha iskaga taga meesha ma arkaysaa marka qadiyadaas iyada ah si aysan u dhicin baan arintan u sameynaya madaxweyne ku-xigeen u aadayaa buu yiri madaxweynuhu well let's analyze arintaasi ma xallismaysaa marka I don't believe inay xallismayso inay kasii daraysaan aaminsanahay sababtoo ah madaxweyne ku-xigeen tigidka kugula qornaa codka aad heshay cod la-egna helay adiga isaga isku si baa laydiin doortay shacabka idin wada doortay haddii balaayo isku kiin dirto marka hore xisbi isku mida ka imaada oo isla socda isku fikir ahaada laakiin waa diriri kartaan haddaad diriirtaan mana cayrin kartid awooddiisii in laysku raaco in la qeexo oo hadhow la wada aqbalana aad bay u adag tahay waa beyt dhan baa la bedelayaa prime ministerka beyt dhan buu leeyahay beytkaas dhan baa la bedelaya madaxweyne ku-xigeen laga dhigaya in laysku waafaqo I believe inay qaadanayso more than a year haddiiba xataa laysu yimaado la wada fariisto waxaa ka sahlan in la yiraahdo qof walba qofkii uu shaqo siiyey isagaa shaqada ka qaadi kara madaxweynuhu isagaa prime ministerka magacaabay therefore isagaa xilka ka qaadi kara that's all you need intaa keliya inaad ka bedeshid meesha ldiisi baarlamaanku waa inuu mooshin keenayo xilka ka qaada prime ministerka madaxweynuhu baarlamaanku geynaya ninkaa waxaan rabaa in xilka ay iga qaadaan hadday doonaan wax ileen ka qaadi mayno hadday prime ministerku raalli buu gelayaa dad baa fangaraynaya lacag ku bixinaya wuxuu urursanayaa dhowr boqol oo xildhibaan isagaaba madaxweynaha ka awood badan hadduu raba kaasuuba tuuraya laftigiisa dalkii marka crisis buu ku jiraa waxaas beesha caalamkaa keenay dastuurku sheegaa qashinka abayna ku qoran tahay awood same ah bay wada haystaan marka intaa in la saxo la yiraahdo prime ministerka waxaa magacaabaya madaxweynihii la doortay oo ummaddu dooratay ninka uu magacaabay haddii uu ku qanci waayo shaqadiisana isagaa xilka ka qaadi kara daawadu waa intaa amendmentigaas yarna oo minor surgeriga ah uma baahna approval of the wider somalis uma baahna baarlamaankaa samayn kara oo awoodu la intaa marka madaxweynaha anagu waa kula talinayaa inuusan halkaa aadinay dhankaa aado oo prime ministerkii la saxo prime ministerku inuu madaxweynaha ku taagnaa dadba waxay ku leeyihiin waa power balance caalamka meel power balance ka jiro oo laba qof ay oo siman ay dalka xukumaan caalamka soomaaliya ka jirta and that's disgraceful roble un xasuuso oo kule madaxweynehi anaa cayrshay oo shaqada ka eriyay waa ninkii isaga shaqada keenay anaa shaqada ke intaa keliya xusuusnow garo marka inaadan dowlad haysan meesha xalka u baahan intaa weeye
قبيل يا قبيل يا قبيل إن لقى شيء كينا مهم ما هو مدعوينه سجى مانديت كهيستا سجى عن دورناي سجى على ربع إنه نجوم التلو نونك هي ميل ونعكسن هدون خياميان أدوني آخر أبو واحد سنة أدون كان مركب دمو ونوي ما هذا عد نوصل دونت هذا ما دام أولي عد كان يدين سؤالنا يبان تورينا وإرينا آخر أنا واحد سنة واحد لو إحنا قبع آخر ولا ويديني ولا حكومية ما نكوب أحسنية مركب إلهينا أو تلا سارن قاب كاسن هلا هذا قد يدان دلين يردي أو لقد حش خيسنا يو يجلس يسكدر يو اللي قد حكرو ويسير هذا ساوي كل إحسان تهاي وساع كيب وتهاي والعقون رادين يسيد وعدي كهير جري سبع شغاله ونقول يسيد مشاهرنا أكو شغيسيد you don't have no principle and if you don't have no principle you don't even deserve to be شعبك ترى بدنو تاجر سن سومالي نمد يودني إنا كم نقطة ما بلقوا بهنا قفل أكو شغية أو بهني جب ماها قف بهني جب ماها ضد أذاك سكدي قد ليراتين شغتها جو حبرتا حوج يش حوالا سميستا تاجرة يا إذا كور تاجن حاوبر يوم تمسا قفكي وحوش بتبون باوتها وربو كاسة ما يصنعها دم بكا بون كان شيء وكي إنجليز كه وحوجوا هايستا معناها أود بكوجولية قفكي عن كوجي يا شا أود بكوجولية أفو حني حشو بعتاي كما هاد لكرتيد وكما شيء كرتيد ما السوق هذه كرتيد ما كرتاز جرين كرتيد ما خلاف كرتيد قفل لك طيب عن غنيسا مركا اسكوف لنا هذا تدس كديجا متى كله كونسبيرسي سيجا مرة والبعد بلايون يكون مقطع حاجة اللي يسجبه ذي رفرماجي حسن شيخ صاحبنا ماها شغلنا إسكو ماله إسكو مبدأنا ماها إسكو فكرنا ماها سياستنا إسكو ميل كما هانيدان نيمبا ميل بكا هانيدان أنا ونينا واتاجر سنة نينا معارض بانكواي because of the principle not because of anything else I told you إن أنا لابد مننا أكون فرماجنا عن قدار إسكبرناي دولتي سيجورتي أودا ما تكذب لكن what he did was a lot of things أنا واجي هري باركي وأدبوه سي دولتة أن كربي وحي أن كربي وحي يربي هاين نينان قبيالي ديستاهين وان ريرو هذا كسو بحيني حسن شيخ بات كبرتين فرماجو وحو هادا برتين حسن شيخ قبضة إذا مدح نقونا يسا ويل كيغا حقا نقونا يا برتين إذا حقا ورديس حتى وسيرة دي سفيرة دي باي فاملية دي سيوقود بين that is not government that's something else family business دا وكف وكبت بادي فرماجو ماركيسا وكبت بادي وانا كفعنا وكبت بادي مستقان بلده وفافيه هذا يا عيو ميلو بمريو مشاهرة دي اي عدكتا هادين لبحيو oo dib u dhac iyo magaran sa rafaad lagu keenay wuxuu ka badbaaday inuu boon u ahaado ama bound ugu xirnaado xariiq wadamada caalamka in cidu amar siin jirtay ma jirto xurbu ka aha waxyaabaha raadinay aniga waxa haysam markuu ayriyay baan ugu 100% taageeray and that's what I wanted haysam ayrintiisi Soomaaliya xornimadeedii ba soo laabatay Soomaaliya beesha caalamka haysatay oo gabra madax ka aha iyo wax ka sii liito qashina bal gabri ha ku hukumo markaysa marka let's leave up to the principle oo ah Soomaalinimo iyo Soomaaliya oo dadku shacabka ahi ay ka taliyaan hukanka iyo siyaasadda iyagu ay wax ku leeyihiin let's all rally behind one man one vote labada xisbi waa idin sheegay siyaasiyiinta hadda qeyliyay sagaalka ahay warqada soo qoray nin walba wuxuu ka baqayaa inuu iska dhaarka waayo inu isaga la dooran waay waxaan rabaa markii in la yiraado laba xisbi oo tartan ku soo baxay ba dalka xukumi doona ninki siyaasiyo waxna gashaday oo wax nagu darsaday oo waxna taray waan naqaan anaga oo odaynayna marka isoo banaanka isoo dhigtaan oo sharaxdan labada xisbi ugu sareeyo shacabku doortaan baan noqon doona labada xisbi officialka Hassan Sheikh Hassan ku qasbayna insha Allah hello hello rally gareeyo laakiin labadaas waxay soo afjareysa 4.5 iyo qabyaalad iyo dadkii qabiil walba oo jira oo 4.5 kamida حزبيانه وكتيريا حزبيانه وكتيريا انه وي هي شاحر وما سنت انه حرب لبدينا لبا سؤال او ليس ويدينيو انغا حد اسلا دابا مرينا اسكو هيسن ان اي ويديو ان رشيدو وزيركي هوره عبدي ان سعيد وحو سو قري ان رك باب كسمي دستوركا ان لمعني انا لو باهنين قرال كيسن كيس كان كوسو ديغا محاد كامي سنت محاد كديله والله عبد السعيد أناك قاسمه يجيب وها مركان شقيني وزير كارمات بدنا وها هادير نحن بكلية هدينا عبطلان وحن قياسي وزير كواحد قاريد
وربحنا أنا شيء إن وربحين تقار لقو ففي عند ما يسكترناين وأنا مهم ده إن وحلا نقول هذا ما يسكترن أنت أسمع له وهم هذا شيء حرسي مر مدلة بعد مدنا إن وان كارس هو جدا مدنا وسؤال مدنا كارس هو جدا حتى إن يرد إن إن أي أيك ده هو إيبسي تامها وأفر فرقطيرسا وأن سنن وجدنا دم جديد مالجلني سلعت مساكين تا لوسو تقصد لغو مالجلني إيجار الله هذا إيجار الله قاسد قلة ترسد معها وان سوجينا إن مدح وينها أنا جم دورنا شعب مدورنا أيك استورتو إسكينة سؤالشان قبها ده حتى oo dhalinyarada maanta dhan la isla wada wareegayo loo isku haysana ragaan shaati ayaga ku filan isu tolayaan waxay leeyihiin in laba urur kaliya la rabaayo wixii ay soo xadidayaan oo kuwa kale ay fursadaha u diidayaan in mana aha waxaan anaga hadaan nahay team nabadii nolo aan raali ka nahay waxaan rabnaa waa fursad inay dhacdo raalina waa ka nahay waana rabnaa hal qof iyo hal cod waxaan raadinaynaa laakiin sidaan hadda lagu wado ay shan rag inay qol isku soo xiraan ee go'aanka iyo masiirka dalka ayaga la wareegayaan taasan ka soo horjeedna waxa leedahay doonkaas hadda su'aashi idaa fahad sheekh xirsi sheekh xirsi ma magasha sheekh ha wa mood kan ka hadlaa ilaahu ha su'aashi idaa fahantay wa fahmay xaliimo horta markaan dhalinyarada ka hadlaayo dhalinyarada inaga kamida intaana hadda hadlaysa kamida mana aan u hin dad iibsan kulli qaar iibsan u baajiraya qaarkaas laga hadlayaa ha noqon marka ka la iibsado hana noqon dadka beenta loo sheego beenta lagu lugooyo hana noqon dadka philosophically softiga ahoo la iska manage garan karo hadda principle aaminsanayd principlekaagi ku adkow wherever you find your principle go meeshaas baa ah meeshaadi oo saxda ahay qodobka labada xisbi waa ku noqonaya I believe inaan ka chance fiicanahay hadaan nahay nabad iyo nolol siyaasiyiinta kale oo dhan inaan ka chance fiicanahay hadii shacabka la isla aadayo oo xisbiyadu ku tartamayaan shacabka waana sida aan anigu rabay inaan haddana clipkayga hadda soo geli doona YouTube-ka iyo Facebook-ka waan kaga hadlay shaqo shan minidan ku siinayaa kadibna asxaabtan u fasaxayaan haye marka حزب لبدأ حزبي أن نجوا كتشانس رون هاي for two reasons إن أنا أقولانه بنوفي عن ما يبيصير عن بحيين الغنيس لكن وينوفي عنها number two official and opposition وحاء مرول با دولة دي حلك لقى قاضو حزب حلك لقى طورة أي official opposition دائما هدي مركب واحد يقول لسه حزب الحاكم ويراد حسن الشيخ أنا een xisbiga officially haakimka ah therefore xisbiga koowaad baan ahay xisbiga labaad anaga qualifier oo right away inoo halka booska naga qaadi karta ma jirto number 1 had dhinac kale laga fiiriyo shacabka la isla aado oo la yiraado hal tartamo xisbiyadu ha tartameen oo labada xisbiga ugu sareeya hal qaatana oo more legit ka dhigaya xisbiyada oo aan ku talinayo xasan sheekhna aan kula talinayo inuu sameeyo iyadana dadkaas ma aaminsan inaan ku lugoayno oo anaga kaga fiicnaan doona xisbi kasta number 1 galeena therefore labada xisbi inaan taageerno kaliya inay qabaailka soo yareynayso iyo qabyaalada ha ku taageerina labadan dhinacna ka fiiri dhinacan kalena ka fiiri adaa kaga chance fiican cid kasta therefore taageer adaa dantaada ku fiir waxaan ku barayaa aayad quraanka ku jirta oo hadda habeenki akhrisatid shaydaanku uusan ku iimaanin xijaab ah haye wax fiican wey horeyn wax bartu rabay diinna loo sheegay wuxuu yiri hadaa ay bartid waa ku sii deynay aad kursi hadaa akhrisid buu yiri habeenkii shaydaan ku iimaan maayo habeenkoo dhan marka subaxdii la gaaray buu nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yiri haye ka waran saaxiibka xalay sidii oo kale wuxuu ku yiri ninkii xalay waxba faa'iidaanba ka helayo wuxuu igu yiri aayadda quraanka hadaa habeenkii akhrisid shaydaan ku iimaan maayo markaas wuxuu ku yiri sadaqaka wuu waa kadu beenaale weyn weeye buu yiri laakiin runba kuu sheegay ninkaas waa beenaale ma taqaan ninkaas saddexda habeen kugu soo noqnoqonayay may buu yiri ibliis buu ahaa buu yiri shaydaankii weynaa shaydaan baa qur-aan laga baranayaa bal ka warraba marka qof marka evil soocan ah oo wax wanaagsan ba aysan ka imaanayn ma jiro qadiyadda horta iska saxa qof wada 100% toosanna ma jiro marka qofka aa mucaaradka ku tahay haddii uu wax fiican sheego
وإنها كرتية أود ولا ده إنها وحاس في عن أدوات برينسيبال كأقولي هاي إنها وحاس في عن تاجرته أتكون تاجرته قف هذا إن ساو كله هاري كارين سياستنا شغل كمله إن مقارنة سا بلاتفورم إيميل ومت وحكده هي اللي قوم معموله هنا أود يشقق منه كمله وأنا كله هاري كرتها أنا نكا متشعلي نكا واتش على هاي كامتشعلي لكن وحاس وسمي وحاس في عن ويا كنت تاجرته كواك الله هاي وحاس لكن وسميه وحوم ويكون متاجرسين وأنا صديق كرتاب السيلوي يوقف نمو يينا أدوه تهاي led and run by a principle not by individuals and the love of individuals بلاين لقفك إنا أتاجرتي بلاين لنا أم عارد الله ما بحنا نمان كيشالي فريد ما نتدوه فريستي و NCC تلاذا يعني ويك عانتكو هايستان أيها جينو أحر ما يسنتها وخاص كو خاص بنا هاي مرك إنان وحكس تقنو whether we like it or not they are the leaders of the country أنغو أن تعلين أو كفر حسنين أو كو قناح واي تغانين أني I don't sugarcoat هذلك and I don't babysit anybody everybody أو خلط غلا كرباش كيسان ديارو لاه منا كعفيو منا كبغو وانا ترو انتا سو تريئ هنددان مكلا تعلي marka saaso ay tahay waxaan ogahay in iyagu haystaan taladii dalka haday dhahayn aniga waxaan aaminsanahay in il duufeen haday dhahayn taladii dalka aan idiin soo celinayna soo inaan dhulka isla dhacno farxad maaha oo aan farxno oo raahno ma sha Allah ilaahu run ka dhig rabbi uu run ka dhig soo inaan dhahno maaha aragtidaas iyada in la taageero oo cid waliba taageerto absolutely wa biya kama dibaan waa qodob qodobka labaad waxa yiraahdaan qoliyaha ingiriiska ku hadla it's about a time waqtiga iyo culayska iyo cadaadiska iyo buuqa iyo social media ayaa keenay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay involved ku noqdaan siyaasadda the more ay siyaasadda involved dhalinyaradu ku noqoto the more dalku uu aadaya dhanka wanaagsan it's about a time nimankii hadee markay is dhiibeen oo ay aadeen meeshii aan rabay meel aan rabay roob meegu eriyay maama Soomaaliyeed wey waa inaan dabada ka kaxaynaan raana socda socda waa fiican tiin halka aada ku sii socda marka madaxweynuhu qaybtaas inuu taageero haddii optional ba ilama aha inay u tahay waana waa ku saxan yahay 100% macnaheedu maaha marka farmaajo uu taageero wax Xasan Sheekh sameeyay inay farmaajiya Xasan Sheekh isu boodeen oo ay saaxiib noqdeen ishiis ay yihiin ma waxa wax ka jira ma jiraan waan maqlayaa sheekooyin caataa oo noocaasa dad waxa iska jira iyagu conspiracy theorist ah oo intay wax iyagu alifaan dadka uga dhiga wax dhacay halkaas lagu shiray waa la wada hadlay waxba lagu heshiyay that's all fake news hadaan idin sheegay ana idin sheegay it's a fake news labadaan nin wax aan ahayn chorus greeting oo dhexmara ma jiraan madaxweynuhu markuu qadar tago inuu respect gareeyo oo yiraahdo war madaxweynihiiga oo reeba meesha jooga soo salaamaya aan wuxuu u leeyahay xaq waana xurmo waana odaynimo waana ku mahadsan yahay waana shay wanaagsan oo runtii uusan ka gaban karin kan kale inuu u tago yiraahdo war madaxweynihiigii baa yimi aan soo salaamo it's absolutely very good gesture waana wax loo baahan yahay ma aha siyaasadda ku kala duwanahay culiya adaa waana xabad baan kugu dhufanaya hadaan ku arko ila ma hadli kartid malcuun baa tahay evil baa tahay that's not really right political position wax la garan kara maaha bisayl siyaasadeed maaha wadaniyad maaha waxay tahay waan cadaawad ahayn iyo sanacayb oo aan garanayaa ma jirto marka waxba kama jiraan waa fake news inay heshiis iyo saaxiib yihiin oo la isla shaqeynayo oo meel loo wada socdo waxa uu madaxweynuhu sameeyay waxay kaloo keenaysaa innagu hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed farmaajo shakhsiyadiisa iyo jacayl aan u qabno personal kuma taageersanin anuu maba aqoon ba shan sano aan taageeriyay and I didn't know him first time I spoke with him waxay ahayd waana sheegay si public aan u sheegay February 14, 2021 markii ay ka dhamaatay xilku ka dhamaaday laba bari kadib ayuu soo wacay isaga iyo nin kale oo wasiir isku xiran isoo waceen oo ila hadleen that was my first time I ever spoke with this guy lakin I like his policies sababtaas aan ku taageeray kuulana socday hadii marka aynu nahay shacabkaas tirada badan oo
قبائل كالصوماليات ورن ككوبان و 4.5 أيسن كلا حرحرين هاي كل قوت ككوبان آن كتا غيرسان هاي نكاس دولة دي سينا آن كتا غيرسانين إنه كفي إنه دوحي كهرريي وحوان أكسان أي قبان إيسي حابا إسكي يرادين ودادا سحدا أي كسعوتي نصوغي لدررتي دولة دي مدي دي سيسي دين عافيسكي سميسي إذا ما دي لسه يسي عالم كي بنان كي نكمر يسي أو بيش عالم كو بيش اللي حد الأورنجي مركي وصوغ اللي فرماج دلكا لقد يجي بيل عن كتر سنين 4.5 وشنت اللي جوسو كوب يجينا دي بدل الله صاري وحاس مركان تاجر إن دلك يهودي سيل سوء لي بدينيو عن دفاع عني حدودينيو عن دفاع عني إنه رسبكت احترام كهلنا وضم دي عالم كا ستيج كي إنترناشنال كا ونلقوك قدري وحاس مركان أرجني بان تاجرنا dad keenna marka tirada badan oo aragtidaas taageersan soo inaan isku aadino isu align gareyno inaan xisbiga mucaaradka ah hadii la yiri laba xisbi waa meesha ka dhacaya waana qodobka uu madaxweynuhu uu ka hadlin anigu si aan ka hadlay anigu waa taageersanahay qodobkaas hala tartamo xisbiyadu ha tartameen iyagoo badan labada xisbi ugu codka bataa ha noqdeen official two parties of the country waxa soo yaraanaysa qabyaaladii hadii hada afar shan laga dhigo shanti qabiil baa ku kala safanaya قبيل ريبر قبيل ريبر 4.5 كيف نقول نساو عادي وحاس ضد كأني سيكل فوق يسمى هاي وحبتر ميسو دلني يرد بقى انتلك لك حياة ليه ريرين حاجة كتير حاجة سؤال هلو هذا دو تحير بقى كده أي confusion مركا إن سياسة دا لبضع حزبية is really really good thing أنا جا سيلا تاي وحاي سو أفتر إيسا ضد كي قبائل كي كلا قيب سنة وترد بدنا een marka inaan isku align gareyno isku aadino oo madaxweynuhu inuu hormuud inuu ku noqdo inuu siyaasada comment ku yeesho aniga een mudda ka shaqeeyay oo kala hadlay madaxweynuhu siyaasada comment ku yeesho wuuna iska ilaaliyaa ma jecla ee wuxuuna isaga ilaaliyaa wuxuu leeyahay dawladdu way cusub tahay waqti hal la siiyo een mucaaradku iska iman doona een waa yeelan doona xilli aan waa hadii kale waa isku daalaya 4 sanadood ba madaxweynuhu haysta mandate afar sanadood weerar hadda hore kaga bilowno hadii anagoo daalnay baa la gaaraya xilligi campaign-ka la rabay inaan galno waa aragti waa anigu karbaashkayga waa tuura madaxweynuhu haduu fiican yahay waa taageeraa haduu xun yahay karbaashkiisa u diyaara markuu umada dhibaato u geysto markuu hantida qaranka boobo markuu nepotism practice gareeyo I'm not gonna be silenced because aniga official position kuma fadhiyo laakiin isagu inuu is aruuriyo madaxweynuhu way fiicnayd hadda maadaama uu bilaabay ina dhiri galisan bay ahayd lan yaro inaa tiraadaan maxaa u taa uga hadlaysa ma fiicneen qodob een waxaan u soconayna one man one vote bay ahayd hadii ay iyagii ku soo dhaceen ilaahay oo ku sii hay inaan dhirahno way qodobkaas marka waa muhiim waxa qodobka kale muhiimka ah oo Cabdirashiid uu sheegay waxa weeye I don't believe Fort Hassan Sheikh inuu all the way soconayo I don't believe one man one vote because uu ogyahay inaan cidna dooranayn hadii one man one vote la islaahay he knows that ilaa dad aagadan kartid maaha wuxuu waa malaayiin waa boqolaal kun yaa gadan doonta hada wuxuu gatay dhowr boqol oo qof yaa gadan doonta cidna wadanka dhan geeski geesi raasacsayr ilaa raaskan booni wal iska dooranaya maxaa door maxaa gadan karta nin kasto siyaasi oo aan isku kalsoonayn uu ka baqayaa mowduucan marka waxaan aaminsanahay wax dream come true ah oo balaaya oo garaysa iska dhacayo khatar inay arintan ahayd oo accident uga dhacay nimankaas أحمد مدوبة وحولي ورما ونفوت بقبرية and too good to be true and وإن لسودو ويا وإن مقرنسا ليرا دا قلع وإن لقود مقرنسا تاقيرا يعني وحاس ويا وحا مارك تبهيب كهو أن أبهانا إنا نمسقرين حزبي معارضنا وإنا سودية رسان إنا نقطان معارض كان وحاد أكتين مرار بضن بان كهذا لنا معنية دمها إنا دولة دوير إعتاق ونكوهيسي دولة دوادي في عانتا إنا وتاقيريسا dawladdu markay khaldan tahayna waad u ishaareysa constructive mu'arad ama mu'arad bannaa oo wax dhisaya baa laga rabaa mid wax duminaya laga ma rabo taas war wi weersayn markan dawladda taageerayna ku mu'arad waxaan ku lahayn idinku wax walba mu'aradaysan waxa ii muuqata inaan positionki galnay dhalinyaradeena ay galeen positionki mu'aradka 100% ga no matter what happens hata shaydaan quraan buu keenay baan hada idin sheegay qof kasta wax buu keenin kara wanaagsan wixii wanaagsan waa in lagu taageero wixii xunna waa in lagaga haraa oo banaanka laga maraa markaysa al-shabaab baan la dirayaa biir xabad buu ku bilaabay waa inaad taageertaa tirada al-shabaabkii lala diray waa wixii aan rabnay haddaad hadda u qaadatay dee si fiican u gal oo aad ku taageertaa dowladda aad ku taageertaa dowladdaada aday dowlad kuu tahay whether you like it or not that's your government
when it's doing good, support them. When they're doing bad, ha ignore green, hana ayn, lakin sheeg ifi tooshka ku daar. Marka qodobka uu madaxweynuhu labaad oo ka hadlay oo SNTV Cabdirashiid afku dhawranaya waa nin official ahaa madaxa, laakiin anigu inna madaxweynaha shacabaanahay. SNTV qaybay goosteen, inta horey goosteen, inta